aroora xada hooyo iyo aabe ehel iyo sokeeye ayaa xabaalaya wiilkooda cabdiraxmaan cabdullaahi cusmaan oo keli u ahaa qoyska kaas oo loo dilay sabab la xiriirta gool uu dhaliyay darteed marxuumka oo da'diisu ahayd 16 sano ayuu dilkiisa yimid kadib markii uu gool ka dhaliyey koox kale oo uu xifaaltan kala dhexeeyey tani oo abuurtay in mid ka mid a kooxda kale ee la ciyaaraysay uu ka carooday kadibna uu u dacwo tegay walaalkiis oo hubeysnaa dabadeed walaalkiis ayaa si ula kac ah xabad ugu dhuftay marxuumka garoonku yaalla gudoomada kaxda shaar galab markii saacaddu ay ahayd 12:00 waa hooyo saara nuur diirshe oo dhashay cabdiraxmaan marxuumka la dilay waxay caruur ka lahayd keligiis waxa uuna u ahaa har weyn oo ay ka dugsato cadceedda iyo wax kasta oo dhib ah balse maanta waxa uu faarujiyey garabkeeda alxamdulilaah xabadii si wiilka ugu dhacday waa gooyooday aniga maqrib adaantuka ka bacdi laysoo wacay la yidhi wiilkii xabad ku dhacday haddaa meesha tagana markii la qaaday meyd u ahaa saldhig galbeed inuu tagay kabacd sidi ilaa hadda furunjeer ku jira waxla duwanmala waayahay hooy markii wiilkaaga galabnimadii uu kaa tagaayay siduu ahaa wiilkayga alxamdulilaah isagoo jaw degan uu ku baxay ani isaga aan ku kala tagnay waqti adiga 9 saac ayay ugu dambeysay isagoo nabad qabo ani isaga farxad aan ku kala tagnay alxamdulilaah intuu tashanayay anaan tashanay ilaahayna wuu tashanayay arrintan ilaahay agtisay taallay indhahaydu waxay la bedelmeen ilmada ka qubanaysay 10 iyo 15 12:00 duhurnimo markii ay maqashay warka ah in wiilkeedii la dilay weliba kubad darteed waxaana gebi ahaanba xirmay codkeeda oo laga akhrisan karo baaxadda uu la eg yahay xanuunka haya hooyadan haddana waxaan codsanahayaa oo codsanaha oo cod dheer weliba u dirayaa dowladda soomaaliya haddii cadaalad jirto oo islaamnimo jirto madaxweynaha codkayga in dowladda sharaftale la gaarsiiyo siiba madaxweynaha ra-iisul wasaaraha guddoomaha baarlamaanka guddoomaha ku-xigeen kulli wixii oo arrintaas ka daqnado inugeyga cadaaladda laygu horkeeno ninkayga cumxullahay oo dil inkasta oo askarigii dilka geystay iyo wiilkii u gurmad dirsaday ninka dhibaatadaas geystayba ay ku xiran yihiin xarunta hay-adda dembi baarista haddana waalidiinta marxuumku waxay dalbanayaan cadaalad waxaan leenahay degmada guddiga degmada maamulka aad iyo aad ay iyukana u mahadsan yihiin waa nala shaqeeyeen maadaama odayaashi nahnay aad iyo aadaan ugu mahadcelinaynaa wax weyn oo weynay qabteen wiilkaasna waxaan leenahay cadaaladdu ku jiraa in cadaalada la waafajiyaan ka codsanaynaa dowladda federaalka insha allahu tacaala cabdiraxmaan cabdullaahi allaha u naxariistee wuxuu ahaa wiil dhallinyaro ah oo hadaf iyo hiigsi ka leh dunidan xagga waxbarashada wuxuu sanadkan galay fonfoor qorshihiisa dhowna wuxuu ahaa inuu ku biiro jaamacad mar kasta wuxuu ku odhan jiray hooyadiis sida ay inoo sheegtay mar uun dhibta inuu ka saarayo qoyskiisa oo nolol sabool ah ku soo koriyey kuna waxbaray hase ahaatee rajadaasi waxay ku baxday gacanta manaxe arxan daran oo gooyey hiigsi ay gardaadinayeen hooyo aabe iyo wiilkooda munasar maxamed cabdi